isbitaalka Riyad ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa qaliimo lacag la'aan ah ugu bishaareeyay bulshada ku nool Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinka. Isbitaalka oo ay ka howlgalaan dhaqaatiir khibrad sare u leh qaliimada iyo daweyntooda ayaa bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaya in isbitaalka uu ka bilowdeen qaliimo lacag la'aan ah, kuwaas oo lagu caawinayo bulshada aan awoodin dhaqaalaha isbitaalka. Qaliimada oo isbitaalku fulinaya ayaa waxaana ka mid ah eernada, baabasiirka, burooyinka noocyada kala duwan, fistuulaha, iyo qaliimada dhagxaanta jirka gala. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Riyad, Dr. Faisal Cabdi Xaaji, ayaa sharaxaya ololaha qaliimada bilaashka ah ee isbitaalku uu fulinayo. Magacaygu waa Dr. Faisal Cabdi Xaaji Maxamed, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Riyad Specialist Hospital. Waxaan bilownay kambeen olola ah oo qaliimo free ah, qaliimadaas oo ugu talagalnay dadka aan awoodin dhaqaalaha isku qalayaan ama baahidaas caafimaadka qaba. Sida ogtihiin, qaliimadaas waxaa ka mid ah qaliimada burooyinka, eernada, bawasiirka, iyo qanjirka kaadhaysta iyo thyroidka. Sidaad u soo aragteen, dadka aan qalnay oo ilaa iyo 12 qof ah oo hadda aan qaliimada qaarkood u bilownay, qaalkana dhimihiin inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa inay dad badanna ka faa'iidaysan doonaan. Bulshadana waxaan ugu wargelinayaa mar walba inay ka faa'iidaystaan jaaniskan oo fursadan qaaliga ay ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalka oo helay qaliimo bilaash ah ayaa uga mahadnaqay isbitaalka qaliimadii bilaashka ahaa ee loo sameeyey. Magacaygu waa Maxamed Cumar Cusmaan Khasaaya la yiraahdaa. Waxaan deganahay Ceelasha Biyaha, Jabadgeel. Waxaan ahay nin oo bukaan ah oo dhinaca raayaxa gooda xasaasiyad aga dhacday. Kadibna dhakhtarkii waxaan imid isbitaalka Riyad, markaasaan la kulmay dhakhtar maasha allah Dr. Faisal. Xaaladaas iyada ah, markii baaritaanka wax laygu sameeyey, dhiiggii wax dhan ayaa layga qaaday. Markaas kadib waxaa dhacday in qaliin laygu sameeyo oo raayay wixii oo aad iyo aad aga dhibanaay layga xaliyey. Sidaa awgeed, hadda caafimaadkayga maasha allah sidaan ku imid ilaa hadda aad iyo aad ayaan caafimaad qabaa, waa fiicanahay. Teeda kale, waxaan u sheegayaa bulshada ku nool Ceelasha Biyaha in ay ka faa'iidaystaan qaliinka oo lacag la'aanta ah oo ka socda isbitaalka weyn ee Riyad. bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yiraa aniga Axmed Isaaqa la yiraa buraatna Riyad. Waxaan u imaaday inaan oo indhaha lii fiiqo, erinan laga qalo oo lii soo dhaweeyo, waana lii soo dhaweeyey. Waxay ii sameeyeen hadda allahe idilaahe, maxaan kuu sheegaa, geedkii erenin oo lama meel oo ena laga qalay, indhahaasna lii fiiqay. Maya, qarash laygama qaadin. Anigana waxaa ahay wiil la keenay aabihiis oo lagu qalay, waxaana qaldad aada u fiican oo macnaha dee aada u yaqaana bahasha, aadayna ugu maasan yihiin. Aabu waxaa laga qalay dhagax baa laga bixiyey iyo hilib oo u jiifay muddo ayaa laga qalay. Marka waxaa lagu qalay isbitaalkan ku yaala Ceelasha Biyaha, lana yiraahda Riyad. Wallaahi waa lagu guuleystay qalinkiina, maadaama haddana uu fiican yahay oo haddana socdo oo macnaha Ilaahay ba u gargaaro maasha allah. Taasaa ku jirta meesha. Bulshada waxaan u sheegayaa inay ka soo qayb galaa isbitaalkan oo fidiida oo macnaha dee ka socota shaqada fiican oo ay keensadaan wixii ka xanuunsan. Dr. Faisal oo ku takhasusay qaliimada guud ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan ololaha lacag la'aanta ah oo ay markaas ugu tala galeen in ay gaarsiiyaan ilaa iyo 300 oo qof oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliimada. Waxaa la kulanay dad badan oo baahi caafimaad ah oo xagga qaliinka ayaan la kulanay. Dadkaasoo ah dad aan awoodin dhaqaal ahaan aan awoodin inay isqalaan, oon aragnay maalo walba, aan ku aragnay meelaha kaamamka, xataa annaga inay noo yimaadaan oo markii qiimuhu lacagii loo sheego oo aysan awoodin ay laabanayaan, isbitaalka laabanayaan. Saas darteed waxaan go'aansanay inaan dadkeena caawino oon sameyno qaliin kambeen ah oo free ah ilaa iyo 260 ilaa 300 intii markaasi aan xadidnay. Waxaan ugu talagalnay ilaa muddo 2 bilood ah inaan qaliimadaas dadka ugu faa'iideen. Isbitaalka Riyad ayaa waxa uu horey u sameeyey olole qaliimo caafimaad oo ay dad badan ku bogsoodeen. Maxamed Cabdulaahi, Shabeelle TV, Muqdisho.